nabadayda wadayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa labada bisha lixaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay abaabulka la sheegay in muqdisho uu ka socdo ee xilka looga tuurayo madaxweynaha koonfur galbeed laftigreen iyo sidoo kale madaxweynaha oo si adag kaga hadlay dagaalka shabaab sargaal awood badan ku dhexlay hay-adda nabad sugidda oo iscasilaad u gudbiyey mahadsalaad madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland oo shacabka deegaanadaasi ugu baaqay in sanadkan aysan tegin xajka aadan madoobe oo ku dheggan xukuumadda roble isagoo dul dhigay amar culus iyo hanti dhowraha guud oo gudbiyey natiijada baarista kiiska wasiirka arrimaha dibadda intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribesar oo muuqaalka lagsar sheergarey oo la wadaag saaxiibada od ku maasanta inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan haatana warkii oo fidsana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo munaasabada soo dhoweyna xalay loogu sameeyey madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa bulshada koonfur galbeed iyo guud ahaanba shacabka soomaaliyeed ku adkeeyey muhiimadda dib ushiisiinta nabadeynta iyo in loo istaago gurmadka dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khudbadiisu ay aada u dheereed waxa uu inta badan aada kaga hadlay dagaalka lagula jiro shabaab isagoo sheegay in shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay inay fahmaan dhagarta cadowga duruuftaas waxaa keenay nimankaas cadowga ah dalka jooga nimanka cadowga ah dalka joogaahay xaaladooda meeshaasay dadka gaarsiiyo waayaan wax ma tacba kartid awal waxay ahayd waxaad haysataan kaa qaadana meelaha qaarkood iyo degaanada qaarkood walxaa laga qaataa ganacsiga dukaanka meelaha kan wixii u hooseeya waa beer dhulkaanan tacba roobka ilaahay keenayaan muxuu ku tacbana waxaan soo saartay anna waa cunaa dadka soomaaliyeedna waa ila cunayaan in la yidhaahdo maya waa sababtaa sababta aan u dhahnay soomaali heshiis ha la helo soomaali heshiis markaan helno cadowgana waa iska celi karnaa dhaqaalaheennana waa isku filnaa karnaa dowladnimadeennana waa xooji karnaa laakiin qalbigeenna intuu kala jiro oo aan shalay ku nool nahay kii shalay maxaan ku ihaahday kursigii iga qaatay oo maxaan ku ihahday xildhibaanimada kii shalay maxaan ku ihaahday sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay abaabulka la sheegay in muqdisho uu ka socdo ee lagu qorsheynayo in xilka looga tuuro madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftigreen iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in muqdisho wax aan wanaag ahayn aan looga qorsheynayn maamulka koonfur galbeed iyo madaxweynahoodaba shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas bas waxaan codsanaynaa idin ku adkaynaynaa dhexdiinnana inaad sidaasoo kale aka dhigtaan haddii alla yihi quluubta inaad isku furtaan walaalowdaan waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan dhanka kale sargaal awood badan ku dhexleh hay-adda nabad sugidda ayaa iscasilaad u gudbiyey mahadsalaad isbeddelka maamul ee dalka ka curtay ayaa durba saameeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee nisa iyadoo la bedelay taliyaashii nisa ee gobolka banaadir garoonka adancadde iyo waaxyo kale oo muhiima taliyihii dabagalka nisa korneyl cabdulaahi daahir cabdulaahi dheere oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan hay-adda ayaa iscasilaad u hay-adda kaga tegayo waxa u gudbiyey agaasimaha cusub ee nisa mahadsalaad oo balse waa laga aqbali waayey sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiil ku dhow cabdulaahi dheere sidoo kale cabdulaahi dheere ayaa la sheegay inuu dalbaday fasax balse ma cadda inuu ka aqbalay agaasime mahadsalaad ninkan oo warbaahintan kasoo muuqan galaangal badan ayuu ku leeyahay gudaha ah iyo dibadda dalka shantii sano ee lasoo dhaafayna waxa uu xogogaal u ahaa wixii ka dhacay gudaha hay-adda nabad sugidda
sarkaalkana ayaa la sheegay in wayhii dambe ay isku dhaceen kooxda farmaajo iyadoo xubno warramay ay tilmaameen in si hoose uu kaga qayb qaatay ololihii doorashada ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Hadal haynta ugu badan ee dhankeenisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ahayd in ciidankii ilaaladu ahaa Fahad Yaasin lagu amray inay soo xaroodaan, oo balse saraakiil uu ku jiro Cabdullaahi Dheere oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa dhaliilay go'aankaasi. Waxaan u qabaa in Fahad Yaasin uu xaq u leeyahay inuu haysto ilaaladiisa. Agaasimaha NISA mahadsanad ayaa maalmahan wada dib u eegis ku saabsan hannaanka shaqo ee NISA oo dhaliil xoog la muteysatay wayhii dambe. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday in sanadkan dadkeeda aysan soo xajin doonin haddii aan wax laga bedelin go'aanka dowladda federaalka ay u qaybisay tirada xujeeyda sanadkan. Soomaaliland ayaa si adag kaga hortimid tirada ay dowladda federaalka u qorsheysay inay ka soo xajiyaan deegaanadeeda, taasoo dhan 350 qof. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo kulan la qaatay culimada iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ayaa kulankaasi waxaa laga soo saaray in dowladda federaalka ay siyaasadeysay tirada xujeeyda loogu talagalay Soomaaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo kala ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah inaysanaba suuragal u ahayn oo aan la aqbali karin tiradaasi kooban. Soomaaliland waxay la socodsiinaysaa dowladda Sacuudiga maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas-uul uga yihiin arrimaha xajka, in Soomaaliya ay siyaasadeysay xajkii kaasoo ah mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Haddii arrintan si degdega xal looga gaari waayo, waxay keeni doontaa in dadka iyagu aanay xajin sanadkan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Soomaaliland. Ugu dambeyn waxaa la farayaa danayaasha arrimaha xajka, shirkadaha xajka ka shaqeeya iyo xambaladahaba inay u hoggaansamaan go'aankan ay qaatay Soomaaliland oo aanay dhici karin cid baalmarta. Dhanka kalena, Aadan Madoobe ayaa ku dhegan xukuumadda Roble. Gudoomiyaha golaha shacabka Shaqadan Maxamed Nuur Madoobe oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ayaa amar ku aadan miisaaniyadda cusub waxa uu dul dhigay xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Gudoomiyaha ayaa xukuumadda ka dalbaday in miisaaniyadda ay ansixiyaan golaha wasiirada loo soo gudbiyo gudoonka ka hor 12-ka bishan si loogu daro ajandaha golaha fadhigooda ugu horeeya. Xildhibaanada oo fadhigoodii shalay uu u furmi waayey kooram la'aan ayaa dib isugu soo laabanaya 12-ka bishan Juun, siduu cilaamiyey gudoomiye Sheekh Adan Madoobe. Ajandayaasha ugu horeeya ee golaha la horgeynayo ayaa lagu wadaa inay ka mid noqoto miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022, kaasoo la doonayo in golahu uu ansixiyo. Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa Khamiistii lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan oo gaaraysa 918 milyan, taasoo noqotay miisaaniyaddii ugu badnayd ee dalka burburka kadib. Markana hanti dhowraha guud ayaa gudbiyay natiijada baarista kiiska wasiirka arrimaha dibadda. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyey in baaristii uu ku sameynayay kiiskii wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali ee dhowaan shaqada uu ku joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu gudbiyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska hanti dhowrka ayaa sheegay in baaristu uu bilaabay kadib warqadii 24-kii bishii hore ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee la xiriirtay kiiska markaba dhuxul siday oo lagu xannibay saldanada Cumaan. Xafiiska hanti dhowrka guud ayaa gutay waajibaadkiisii kaga adnaa baaristaas iyadoo dhammaan macluumaadkan aruurinay intii baaristu ay socotay aan la wadaagnay xafiiska xeerliyaha guud ee qaranka si loo dhammaystiro baarista. Ugu horey gal ugu furay ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud. Sidoo kale waxa uu sheegay hanti dhowrka guud in macluumaadka la xiriira arrinkaasi uu la wadaagay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay quseyso arrintani. Xubna ka socday hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa 7-kii bishii hore waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda oo shaqo joojin lagu sameeyey iyadoo su'aal ay ka weydiiyeen kiiska la xiriira markabka siday dhuxusha. Ra'iisul wasaare Roble ayaa hore ugu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kutakrifal awoodeed, taasoo keentay in shaqada uu ka joojiyo. Si kastaba, baaristu uu sameeyey hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu dalbaday in hanti dhowrka iyo hay'adaha amnigu ay baaritaan ku sameeyaan tallaabooyinka wasiirka, gaar ahaan fasaxidda markab siday dhuxul sharci darro ah.
gudana saacbayal oo anaga inta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sana muuqaalka like share share gare oo la wadaag saaxiibada adkuma asan tahay inaad daawato warkan midka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.